بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وتعالى بركاته وعنا وناكسان داود يا الميل والبندق داونا يسان ومرك الاتية برنامج كيني حسالة يعود كهوين كبرنامج كاسوني دي لسعود سياني قوة همارين احمد قولي داود يا البرنامج كينا وكسو عشدونا قبلها الصوماليات ودن كان دقن وعودكو دا كديب تفكر دا وناكسان وصالح اه ان ما انت برنامج كينا داود يا الوحاي نوغو مرتاهي بمارسو او اح ان قبر صوماليات او كو تقصصتي براروجين تعافي ماتكا ان يدقن كصوماليات ودن كاسولو نوح كسو براتي دين عيقان كلا وحا فرديدا شنكرون يوسف حاد او اح هوي صوماليات ايدانا او اول اوليسا ان عرورتا ان صوماليات او دباتيسان ايدانا شنكرون محو كسلوين يا رويل تي في مرقوق الرئيس مريم وما تنتا باي وحالي رويال تي في كل يوم وقت السلامة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هبه وحنكو سودوين يا رويال تي في مركو وغو هرايسو وحنكو لها يهي thank you very much سيدا أنوغا أقباشي أن أسويما دين. عليكم السلام عادي عاد بنوغو فرحسانة مانتين دوكسو عسون تهل أنت وضي البرنامج كأنه ما أنت أنا وجهل الدونو إن دولة هي نو قلادو قبلها الصومالي ده قروح لبضانها الكفرين أي كفلا غير دونان أي كهل دونان رأيي جينا دولة الصومالي ده قريها جوا ومهم وكسود درسن كرتان برنامج كأنه أنا وجهل الدونو وحياة وهالوجي رو أفك قلاد domestic violence أما ده قال كقويس كده عقريها الحدودة أيا نسوي ديننا ما أنت دولة هي راهدو إن هبو هدان أديك قوه الرئي مرق قوه الرئيس إن هدان هاي الصومالي ما قبنا domestic violence حدان قبنا سما كهذلنا تقال كجريها كجرو سوماليات ما كهذلنا الضوء هذا رجع الضوء دين عودة الضوء هذا عرورته الضوء هذا دمر كلف تركودة ما قبنا هرت سيدي دبا ما سكهذلنا ها إن أنت عن سؤال هذا عن كاجر شوابين وأنا قبنا لكن واحد دوني إن عن كوشجو وحياله عن كسبرتي إن هولندا أو أحد عفمات كأفكا جهوية يرقن كاجا أو أحد مدة صدح سنة أرنت هالسوحة كوكا بنيت مع عشرة هالسوحة هاي أدودد أدودد دناها عفمات أو أهل أفكا قلادنا اللي قرر هيلث أدفكسي ورجلين يلا تلين مركا دون سنة دتك أد ورجلسيد وح سو قيبتي سوق شو حلورني دجال كقويسكا دقال كي قويسكا أيها هادانا مركي الدنبال لسيكا لقيبيي وحو كالبحي لور قيبوت أو مدبا متكا الدنبال ويسكو حرينيهاي مدوا دايعيد أو ريركي با دايعيسا أما أوبتكاك با دايعيسا أما قوفكا حاسكاك با دايعيسا مدنا وحويا تشردل أو واحد جي وقارسين سا تشردل تشركي دا ديليسا وحا سوك مر مركا قار خدمك سكولة دا إنجريس كماركان تغنو وحا تشردل كماركا لقا حد ليا قدنين كيبا سوغليا وحا سوغليا مدكا لحد قدب حاجة مسكحة آه مسكحة بعد كقب سنة سوى حاويان أذقون حتى دريمين إن تقف كان بعد كوسا مين نسيت كبس وقعد أفر ناقد بعد جور سنة أفرت الناقد مدو والبا مسكحة دي عيار عيار معها وح الكوف كرسو أفرت لكن إله بني هوي إله باب بني لكن حدنا حد ده يعديد لبعت هذا لا إذا أنت صدق ده يعديد أدمنا دريشد كوي كلام مسكحة ها وحقدره وحسو قال هذا نحد جذب حقي قال ماذا قال ما دي بعد دور وكلا بحيسة وحبك بس وقعد قف كده مرة هاي أيام ما ترى لك هين أرجي دي تا وحنو دين إن علماء ذا وحكي كي يرهدين وأرن كله وح كلا سو قال ستي كلا يدنا اللورن يكفس الشدة أو كفس الشدة أما جور هنقطه أو جور يحبلي لجو كفس سنة هنقطه أما دبدي ذا هنقطه يدنا وحوي وبهان تاي أرن كله أو أحمال كله إن لسه سو فريستو وحسو قال يمت كلا أودا حاجة شقة قفكي أدو شقين سي أي أود كو استعماله هو باور أبيوس من نوح ويحد جود بنيدا وابه سنتها إن شكر هذا أدي كو سون غدو إيه هذان سو مالنا هاي كلمة داس تقال كقويس كذان سو مالي استعماله تقال كقويس كسو ماليات هذان كسر تجنا بودن كي ودن كان كو سون قلنا ودن كان أنا ماشي أن جوجنا عن بالك هذا البروبلين كده ما قبنا مسك هذا لنا هدي أي كذا عدو ودن كان وحيابها اللي راه دقال كقويس كدوميستيك فايلنس إن ماري هو ما تنتع بايو إيه وحجر واقع واي أنا كمونتي نسوا مالي ذا إيه ولا سوق حي دقال بلغي يمي ضدكي وضد دقال سو أركي ليجي دباتو إن أبيوس كو كوب ذنيه وحنا كينا أيو إن باكراوند كي ما ذن أو حيا باكراوند أو دقال أما ليجي دباتو إيه سو أركين وونه جرا أو وح أجرا إن هو يينكا سيدا ذبو رير كستو واجرا وح بوقا een hooyada balance way aragtaa sababtay taa udagadu ku qeynaya ha ahaado afka ha ahaado muxii eetood muranka ama qeyrada kaas xitaa maskaxdu wuxuu dhibaaya
ناقه هانا جانا كمان هلان وح أضن إني عروت الكرسدان وضعنا وح وصب رايان إن عروت إيه كوريان لكن وح ضد كنا جا كوبضن إن لس abuse جري especially قبل لما ركنت عشها هاي وذا جهذا أما بحاس نعم استعليهن وبقبل ما إنه علاس سارو وقبل ناسيتو أوي ماذا مورن مورن كوا حفي عن إن لوكال هرو وعد عذا لكن إن لوكال هرو أو هو يدي أي صبرتو وضعنا هدو أركو إني حاجي دي سكر درنت هاي وجد إني قلدنت هاي وإنه لين عكر فيريا أو فيريا قف كم حبا أسكون درس تيانة لين عونا جو حوت هذا ما تنتهي بعد هذه بوسون نقطة مركي لقى هذا إن أنت أس اللي بعطوه هذا سوق وبتوي أوت شيء تي مركان غيب أو كلا دينون مركي أمكسون غنو جرجة سومالية أو وضن كيس كبدا ونوع كلا سوى معنا كلا وضن كان عن وضمدان غربه ومكسوق إحنا مكسوق يعني عن كهذا إن ما حد يبغى هو أجي سكره قيس ك ريركا عرورتا يهوية دا يأباها قرغة إسلاد دقان ماركا يدوميستيك فايلان سيداعدو محو أجيسان كراهي قولتا وديبا هورتا لبعتا آدي آدو وين بو جيسان كراه سببتو عرورتو ماات كيسان كراهان دقالك بادن وايرد ماركا أي بلشادة كاللتشوغان سن حريسالة ولاحدلا والاس السابع المهي يراها داد دقالكو قادد هويدا دقالكو قادد وحابا دعي كرتا maalin maalmaha kamida inuu ilmaha yar macallimiinta waa uu ramaan inuu yiraahdo dhibaato la soo gaarsiyay oo hadhowto adiga ilmihi laga qaado adiga baa dhibaato isku keenaya marka waxaad eegaysaa sidaad hooyada hooyadu iyo aabahuba waxay ku wanaagsan yihiin marka isla hadlayaan xitaa hadal macaan bay ku wanaagsan tahay arintu oo ay marka ay xitaa qofku wax xanaaq kara bani aadam baanu hayo wax xanaaq karna xanaaq markuu ku qabto waxa wanaagsan in dabada u baxdid ninka ragay waa inuu dabada u baxo dabada marka soo noqotid aad baad noqonaysaa waayo diinta islaamka ayaa bay noo sheegaysa hadaa cadootid istaag hadaa taaganta fariso marka waxa weeyaan waxyaalo badan baanu aynu kaba soo qaadan karnaa diinta islaamka mid kala jirta aan doonayo dumarka badanaaba dumarka joogay carabaha dhibaatooyin badan ba soo gaar jiray wax laga yaaba marmarka qaar kood in carurtooda laga qaatay bugaag ba laga qoray sheekooyin ba laga qoray oo bugaagta waa la heli karaa dad baantiin aan tii markay soo gaadhay dumarka markay halkan yimaadeen qaar kood waxay u fikireen noloshii hore ayaa lagu soo dhiib jiray arsi qaar kood ba arsi galay difaac galay markay halkan yimaadeen maxay dhibaatooyin ninkii soo gaarsiyeen وسجنا نقطة إنه هوملس نقدم أما قول الآن. absolutely أيوة ما حسن تاهيب إن شنكر أمريكا حد بايس ذي كده واجز الله فيري فمل كده حديثة عرورتا يهو يدي يفهم الكاس دي سنة ولا نحوق كين كراه ولا تاه والله فا مريني وما حسن تاهي لكن ده قال كسيدي سو ما في عنا عرورتا دامج وينو جارسيا هو يدي أباها وحنا نقول هاي دتك إسقابه وفمل يدا مركا رمان إن إصلاح الله وإن مال عرورته أن جوجن يكو هذلان وإن إسحاق لوران وايو المهوي دقي سنة يا والدك والدك فعل كؤوس سمينا رول موديل أيوهين عيالك وح وجرج لقى سمي أبي هو إذا أيهدون عيالك سمينا يا وح قروح بدلنا معها مركي دجال يماذ هو إذا أباها وعرورتي أم أبي عرورتي دلو أم هو إذا عرورتي دلو سكول كؤش يجعلنا سكول كماشان سومالي معها وضن كنا معها وحن جوجنا يوروب يرمنا وحواي وحي في السنة عن عرورتا أذيك إنترس كوجو ماله هو إيدي أبا شقكو ماله عرورتا في السنة عن عرورتا وحواي عرور ماشي إيد جوجان كل شقكو كري مرك أدي شو سكول كي المو حد جرم عليين تجع على الله شاك استو أبنا عينو قاس ولا قف إيدي السنة يا هديرة هو إيدي أدي شيء ما بيا إيدي لي أيجا وحش قدرت أماها سيدا أسس سعدا جرجو إيمان عيان وحنا هلس كجرو عرورتا لن إني قاتان هو يده دور لي هذا هنا أي سجان مرك إيشان أي قاتان ووح مالو والبو oon anaga dadka ugu wacdinaa oo maxay tud walaalahan u sheegna inay iska ilaaliyaan isdilka dhexdiisa guriga dhexdiisa ama buuqa dhexda ay ka sameeyaan aabaha iyo hooyada sawteeta carruur farabadan la qaata Soomaaliya maanta anaga dhana dhibaateysan waa dhibka ugu weyn oo Soomaalidu isku fakareynin war adiga carruurta badbaadi aabata hooyata badbaadi carruurta Ilaahay idin sii ifkana adinka keenay assalaamu calaykum raxmatullaah aad u mahadsantahay in hiba markaa adiga ugu soo noqdo maxay kula tahay inay ku dhali karto aabba Soomaaliyeed inuu caruurtiisa dhashay oo walaashiis gabar ah inuu gacan u qaado idoo wadankan la joogo maanta wadankii waxba laga yaabo in la dhigi jiray dharbaaxa yara fakata iyo waxyaabo la mid ah oo wax leeyin laga dhigi jiray laakiin wadankan inuu gacan u qaado gabar oo og yahay sida barbaleenka dabaay ka dhawaajiso aduuna ka dhawaajiso gurigiisa familka u keeni karo inuu maanta gacan u qaado maxaa ninka Soomaaliyeed ku kalifi karay kula taa
وحيالا بدن با كوكلفي كرا وحا دعي كرا ما عرفت يرانتي سي ان او سو برتاي ان لديل جيراي معلم القران كا ديل كرا سكول كا لسكو ديل جيراي غورغي با لسكو ديل جيراي ماركو ويناد اسو كلي و خو غرانيا ديلس وحا كلو دعي كرا كان قف و خو لو فهم سي ديل اون بس ها ديل تحي او قف كان بس غانتا سار كرتيد كليا ودما بدن دلسك ما كان وحي كو اكاته ان دمر كبدلان سدا نورويو كاله او اادو غو بدن تحي او دمر بدن اي رغو كدلين تحسن اي جرتو اوكي لكن ابها دلستا سوبرتي ميله بدن با جرتا او كو سوبران كرو انجر مانجمنت با ليرده حناقيس او مامول لها حدو راتسدو عاومه او يرهدو انو بقن او دولته او شيغو يرهدو وحنا هي قف عددو حناق بدن غامتنا كسو ورسو وخا لا يابا ان عاومه ديرادا لا سييو يغو لوغو غرغار يرهدو انو وخو كو وناغسن مان سوبران لكن دلست مان سوبرتا قف سوماليد مكولاتاي انو لي دليس ان سوبرتي ماي ما اورانيا وانو بقنايا نفتي سو بقنايا عروتي سو بقنايا وحسليا بلا دبات كاسو غادو لكن وخا جرا دد بدن كونسلين او سوماليا حدد راستي ان جست تراد قف سوماليد بندونيا قفكا كونسلين كا سرتا ما غدبنيو adigu ma oranayso wax baan dilay hada tira wax baan dilay way gudbinaysa laakiin hada tira hadid waxa needed ku soo dhacayna wax dilo caawimo dheeraada ba ku seenaysa oo sidii aad aradi ay kaaga bay ilahayd waxyaali arada ka keen lahana way raadinaysa ilaa 12 ba la qaata oo hada u baahan tahay wad heli karaysa taas oo kale aad u maad sax tii aan qadka telefoonka halo assalamu alaykum halo wa alaykum assalam magacaada meesha ka soo hadlaysaa dad mahadsan باي ليلى واه وقتها الله يخليك هاي ليلى ما حد قدر سلاها مانتا ادو يقلا سكوناي سيد ان دينا على تليفونك والتي في قاس كغابس ان يا وخاوا قبلها وا لفدرك او اومدا مرت ان قبلها لجيرين او ملبها جيرين او ملخصرين انت عم بقى عدك هذا يركر وقال ليلى ما حدسن abba oo waxna hay gabdhaha walaalayeena Soomaalida ee ma la dilo ama la qaraxmeeyo an adoo baatan ta leeyla laakin adiga in mukuratahay maanta in wiil Soomaaliyeed oo hooyo dhashay aanu gabar gurigiisa joogto inuu gacan u qaado oo soo waliba wadan qurba joogo oo siday walaalaheena ka dhawaajiyeen reerki dhan inuu dumo oo kala kala haado ay ku dhici karto ma mukuratahay inuu gacan qaado maya may dil wax lagu helay mar imaaga marka bisho iyo marka dhado ayar inta wax u sheegto waxan daa oo ku maqlaya marka ayar u sheegto mar dil hadii jeer wax hala u keenay ma jiro laysmina jira xawayaan maaha meeshan oo waa dhaqan oo waa hor soo jiray inta badan dadka inta wanaagsan ma isticmaalaan laakiin ilaa waxaan ka bareynaa inay wiilasha Soomaalida xaq ilaa gabar ma ku dilay walaashiisoo kale inuu ku soo qaadaa hooyadii oo kale weeyaan inu ama dilaa ama uga aan qaado waa sumac darro in lagu hagaajiyo Soomaalida waa la dilaa ama waa la qaraaca adduunka dhan ba ceeb aan nagu sugan tahay marka anagu hadana muslimna oo diinta islaamka haysan in hadana sii dil aad ay u xuntaan aad aad maanta tahay leel waa kaaga mahadcelinna fikradaada Saliimka aan shakar wadaadi kugu soo noqdo ragga kaliya ma ahan markaad wareysiyo badan iyo xog badan aad raadiso oo bulshadeena dhex gasho la shaqeyso waxa soo baxda bariyahan ugu dambeeyay naaga nimanka ay ugu dilay laftirkooda inay jiraan oo gacanta qaada ma kula tahay inay jiraan sax way jiraan oo ninka kaliya wax ma dilay waa jiraan naaga eegana kulul oo amaba ilmihi dilaya odagay si xun ula hadlaya horta waxa ogaataa maryanay dil horta wax ma bedelay sida walaashay hore uga dhawaajiday laakiin dad waxa jir maskaxdooda ku qufulan inuu wax dilo aaminsan dilki inuu wax toosiyo aniga waxaan leeyahay ka soo horjeeda fikradaas dil wax ma toosiyo afrika di adiga qofka uu dilmo ku soo barto lagu soo diri jiray ama uu halkan ka bartay ama dabeecad ka tahay dil wuxuu bedelay ma jirto dilka ilaahay ma ogolo special haaskaaga inaad dishid waayo waagi asxaabta waa laga dardaarmay waxa la yiraahdaa gabdhaha waa in la xanaaneeyo dardaaranka wuxuu annabi maxamed sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri dumarka hal xurmeeyo oo hal xanaaneeyo marka ragga Soomaaliyeed special haasaska waxaan ka baryayaa in gabadha walaashiisa uu guursado inay ka hesho xanaano iyo qurux iyo wanaag taas aan kala dardaarmaa wiil Soomaaliyeed
هاي إن هي بهذا هو صنقه قبل ده لفت الكود غرق عن قاعدة ليرة ورجع قعدت أقعد وكله ريا يقول كسهر ريا سبهاش ما حد كده له هاوي شران دمر بدن أو إن كبس أقعد إن أنا قعد بوقعد وحلاقة يا بقى إن عيب كبوحي صوتي وضد بدن أي أكشوجان ما هو ناقصنا إن قفك دمري وإن حشود لا ده هاي هدي حتى إنك إذا أي سهستان إن مال جار أي كود هذلان السوق أبو أي وترادو وحاي وحاكم هيلين أي حتى مال بكو قرط سانو ولا وين دبعت هذا مرك عاد علي لكن أنا جو وحنو أركا رجيو دمر با إن أي وبهين كونسلين عاومة ليرة هذا صح إن كونسلين وكذا واجز لكن كمون تدنا هاي oo dil iyo maaragta ah sida dhaqanku u soo hayo in qofka la iska dharbaaxo iyo maaragta wadanka hada dharbaaxay dad qof lagu lufto waa weyn laakiin wadanka qofku waa iska dharbaax jiray waa iska si socod jiray wax dhib ah weyn hada waa dhaqan sida baay ka dhawaajisay waa dhaqan marka sayloota in community aan dhan oo aanahay oo qurba joogto ama wadanka joogtay say kulata inaan uga saari karno inaan bixino horta dharbaaxayda kab soo bilow dharbaaxayda dana ku sii soco in la joojiyo gabigeeda horta wacyi gelin aan mid kalaana waa inaad eegtid dadka hareerahaaga adduunada kale sida kaba soo qaad maalin dhowta nin ba Gambia tagay wuxuu soo arkay Gambia hablaha ama dumarka oo soconaya labada habeenimo saddexda habeenimo uu yaabay oo dumarkan maana dadku dhibaato gaarsiinin maan la dileenin maan la xadeenin waxa la ogaaday ninka inaan gabadh dhibaato gaarsiya in reerkooda ergeeyaan in la xirayo masha Allah aan xitaa xabsi daan buu galayaa ninka inanta taabtay ama feeray ama kufsaday ama dilay xita iska daatii guriga joogtay marka meelaha soo kale nabada waa inad kasoo eegtid wadamada kale waxa ay ku wanaagsan yihiin aan mid kale bariga hore inaga mahmaayeen ayaa jirtay inkastoo isku wanaagsaneen inantu ama aroos meedo jirimse god goda kaaga jirtay ama guriga kaaga jirtay ama god taaso macnaheedu yahay in laga qabo oo ninka haysto ama ay ka dhimo haddii ay dhibaato keento wax weeyaan inaad godkii aad u dadajisid bariga hore waxa jirjiray ninka naagta markuu qabo inuu xabaal lagelin jiro loo jiro ninkeedu wixii dilay ninkeedu weeyaan dhibaato ma way jirtay dumarkii bariga hore waayi hore kulli ma aqaan ma dhaqaan ilaahay nabad u soo taas aan qadka telefoonka hello salaamu alaykum alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh magacaada meeshaad ka soo hadlays walaalo mahadsan waxaan ka soo hadlay Australia magacay maxamed madaxay haye maxamed madaxay maxaad u darsalay maanta adoo mahadsan waxaan ku darsan lahaa lawa in aad qad ku jira لكن dadka Soomaalida ah waxa shan ta ki sano ugu dambeeyay dibaatooyin was ka jiraan dibaatooyin ma ragga umma wada misad markii la waday ninku shakada waxa dur saarteen ragga kaliya inay yiraahdaan inay wax diraan anoon ataageen qofna okay fakirta waxa aan ka diiba kartaa waxa ta ki sano ugu dambeeyay waxaan la qabsanay dhaqanka ragga galbeedka okay waxa xoran lahaa inay dumar keenno ku noqdaan dhaqankeenni iyo dhaqanka Soomaalida lagu yaqiinay Mhm. Haye, kaga waxa weeyaan. Mhm. Dumarka Soomaalidu way dulman yihiin, laakiin dumanka maxaa keenay inay dulmanaadaan? Mhm. As reason. Miyagu ma dumanka lugaha la galay? Sababtoo ah markay damceenay wadamada hormaray dumarka oo aan diinta lahayn inay la qabsadaan. Ya dambu dil ku imaan oo la istiriyo la isfeeri. Mhm. Diintuna ma oranin qofka dumarka feer la jibiyo ma hal la jiro meena oranin. iyadoo sii taysa laakiin dibka dilka keenaya waxaa keenaya mar la qoyska ka dhex jira marka insha Allah anoo dhinaca Maxamed oo hadaan ku waydiyo aan wayba dhacdaybo kaba soo qaad aan gurigi Soomaaliya diba ka jiro maanta siday gabdhahan walaalahay ka dhawaajeen wiilka hadoo inta xanaaqo gacan qaado waxaa dhici karta inuu familkiyo dhan meeshaas ku dumo caruurti iyo reerkii oo dhan ay qalaas noqdaan marka meesan kula aheyn ninka Soomaaliyeeda rag ah inuu ayda haday xatee wax qaldan yihiin inuu hadal ku socosan gacan qaado nin wadankiisa ka yimid oo wadan shaye yimid gacan qaadkiisu waa adag tahay inuu ciyaarkiisa eega weeyaan maaha inuu eego xanaaqiisa iyo waxaas muddo ka soo socda cala salaam oo ku yiri qof ninka xanaaqdid ka deero markay xanaaq kaas markuu xanaaq kaas soo damo soo noqo adoo xanaaq kaas soo damin marka qofka duu diin iyo waxa aaminsan yahay iimaankiisu ku saleysan yahay weer salaaska yahay si kasta markuu xanaaqo waxa uu wadan qurbaana joogo oo istajinaya wasiis iyo xaaladiisa iyo dibkiisa dib u liqaya absolutely
من تكلم عدين سمارين معي وين أقدر إن عيال كنا سعيال كنا نروق على من نو هدي موين عيال كارك وين أقدر إن سير عيال كنا نروق على نو نعرف ما أنت مالك سول الجواب تك سمارتي أدو تبدي سين يجي عيال كوديو هذا ضم أتصنت هاي محمد بكر أجمع هالعلنا فكرة هذا غالية إن شان كرونا ضادي بقصان غضو إن سدي أباي وداك الواجسي دقالك وحيابها كيني كرو قفك بين هذا ك especially إنك رجع إنه قاعد قاعدك كيني كرو ما لقى يا با قبله هني إن أنت هاي معركة هاي مركي وضم هذا يمدين إنه إسبادين سدي أباي كده ما دواج سبو إن عرسي وحقه إنه ما أنت نينك أي كتكري فلا إنه ما أنت يراه أما عايان أنت ما يلف ليش تعايده أيضا حتى قاعد وقاعد وقف كاس دباتي وكيني كرو مركي إنه عايتن تو وأما ودافب ماشي لوجو تلاقى ويدي كرتا ايه ويدي كرتا ايه ويدي كرتا مريان الهي اوما اسكو ميد ماها واكالو نوع بني اذن كان واكالو نوع وحاج جيلناك مركي وحلو شاقو اسلا مركاز دقن ووحي قبوبي وفهميسا ايه ميد مركو حلو شاقو كلان وحي وفهميسا او ايه دي دقالكي ايه بوقي ماشكا لالن اسو راك دقن واجرا ناقا كلون واجران لابدن دي نعبو مركلا فيريو وحالاقا هاللايا لبهتدان سيدان وحلنا oo gabdhaha Soomaaliyeed markay iyada ilmo dhasho maba ahaba inay isku halayso Yurub joogta ee Afrika ka timid maya dhaqan xumi looma baahna waxa waa meesha aad joogtid waxa ka muhiimsan ilmahaaga iyo odagaaga iyo familkaaga inay isku haysatid kaas waa waxa ugu muhiimsan waxa kale ku kala jabnaa oo dhibaatooyinka soo gaarsii gabadhii iyo wiilkii relationship isdhexgal ah oo isfahana oo la isku fahmay reerka ay wadaan maxaa halkeen gaarsiinaa ama reerka aan wadno xageen bari talanta uga dhignaa oo quruxdiisa soo saarna cid aaminsan mal kaas waa waxa keenay burburkanaga isfahmi darada hooyadii aabaha dhexdooda taal waa aadaa uma santaa in hibo had aniga ku soo noqdo maxaa isfahan wayl aan keenay markii qurba la yimid ilaa wadanka barka la joogaa la isfahmi jiray reer ku wasocdeen odagu intu afar guursado intaas oo caruurayaa iyo nabada kori jireen waa la isfahmi jiray waa la isaaminsanaa maxaa hadda keenay in la isfahmi waayo oo dacwadu say u socoto salka la gashay la isma fahansan boqol af qalaad ku hadash may waxyaalaha horta waxyaalaha badan ba jira aan anigu imka markan imka fadhiyay halkan waxa soo xusuustay aan turjumaan baanahay xaq caafimaadka aan arurta marka aad ka ilaalinaysid inay noqdaan dad dagaalama yaraanta ayaa laga soo bilaaba waxaan arkay reer badan oo aan u turjumay oo markii arurti yara ay faylan noqdeen waxa way hayeen aabiye hooyo wanaagsan ay caafimaad kala xidheen ilmihi sida sanad laba sanadood loo barayay inaanu dagaalamin mid labaad ilmaha yar markuu yar yahay waxaan arkay hooyooyin badan oo yiraahda dil oo ilmihi muxuu baranayaa inuu dilo hadhato iskuulka uu dilayaa hadhato iskuul laanba ku dhacaysa marka waxa loo dhanay ilmuhu waa qalqaal laakiin yaraantii haddaad ka ilaalisid dilliinka oo haddana aad bartid waxyaalaha isku daafaco ilmihi daafac markuu secondary galo caruuru way isdilaan aad ilmahaana daafac bartid sida karate oo kale ama taekwondo kale ku dartid aad doonis ilmahaaga inaan hadhato la dilin laakiin bar inaan waxba dilin mid kale jirta dilistu kaliya maaha ninkii naagta isqaba dilistu waxay ka imanaysaa dadka walaalaha ah inanka walaalkii walaashii baa laga yaabay inuu dilo inantu ina walaalkii disho taasina wax wanaagsan ma aha iyo waxyaalo kale oo badan oo jira oo keeni kara waxa ka mid ah naagtu markay dhasho ilaa shanta sano ee ugu horeysa ma degana habeenkii ma seexanayso iyaduna cashar kale weeyaan oo maalin kale bay doonaysaa lasiga soo fadhiisto waxa la yidhaa postnatal depression baa la yidhaa qofkan dumarkii hormoonkeeda isbedelaya marka uurka leedahay dabeecadeedu way isbedelaysaa ninkii uma adkaysan isaga naftigiisa markay umusho ilmihiiba ooyaya wax laga yaaba guriga inuu ciriiri ku yahay shanta sano ee ugu horeysa waxa weeyaan in gabadhiisa uu daryeelo taasina waxyaalaha keenaya domestic violence-ka ka mid ta u fiirso gabadh xanuunsatay ama maskaxda ka jiratay waa xilliga ay umusha haddii dhibaato gurigaas ka dhex dhaco waa xilliga umusha taasna waxa weeyaan inay rag u fiirsadaan nin walba oo gabadhiisa umulayso u xanaano dheeraada siiyo una dulqaato shankar haddaan kugu soo noqdo adiga waxaa jira gabdho soomaaliyeed oo ka cawda in aan waxba dila lagu sameynin laakiin maskaxiyan loo dhibaateeyo maxay ku imaan kartaa kulataa Mariyane wallahi su'aasha ugu qiimaha badan la waa midaas sawtay tahay aniga waxaan arkay hooyooyin badan oo aan la sheekeystay dhaqankii reerkii wada leader ah hoggaaminaya familka wax fiican qabanaayo asamtaamna qaba dhib
oo ah afxumo odagooda soo gaarsiinayo oo hadal xumi ah iyadii oo dadaalayso hadal xumidaasna dhaawacaysa gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan qarsadaana aanan ka hadli karin maadaama odagooda ay jecel yihiin oo reerkiina wadid laga rabo iyo ilmi inay koriyaan dhibaatada iyo afxumida iyo aflagaadada odaga u geysanay kama ay hadli karaan kaasna waxa waa mental abuse ayuu hadhow noqonaya verbiga afka laga caynaayo oo hadalka aadan istaahilin ama aad qiimahaaga ahayn ama valued person ba ahayn lagu sameeynaayo markii aad u dulqaadatid hooyadii gudaha iska cunaysa hooyadii gudii marka iska cunto iyadoo nolosha rabto oo nolosha sameeyneyso ayaa hadhow waxay noqonaysa depression waxay noqonaysa cudur waana gabdhaheena Soomaaliyeed dhibaatooyinka ugu badan ay mar walba ka cabdaan aysan ka hadli karin oo aysan u tagi karin GP-ga aysan u tagi karin meel kasto waa way isla hadlaan iyaga ciil daraadis barnaankii u soo baxaysa way isla hadlaysa dhibaato haysata laakiin ani waxaan dhilaa oo kula talilaa gabdhaha Soomaaliyeed markay aragto odageeda inuu aflagaadadiisi ay u badan tahay ay gudaha ka dhibsato walaale macaan ay isla hadlin caruurta baadiyeynin u tag GP-ga u tag dhaqaatiirta hadal ceeb maaha waa wax laga bixi karo ama karti yeelo oo dhibka uu ku geysanay haddaad aragto dhaqankii inuu fiican yahay dhibka uu ku geysanay oo sabarkaagina yar yahay hadda isaga bax intaad xanuunsan leed hooyada day xanuunsata caruurta waa dayac maayaan isaga bax ani kaasaan dhihilaa mahadsantahay shankaron in hibo adiga qodka telefoonka ku soo noqodoonaa yaani waa insha allah halo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu magacaada meeshaad kasoo hadlaysid walaal caasha xasan baa leeyahay birmingham ma kaadlaya haya caasha maxaad ku darsan lahayd maanta wallahi taladan ku darsanayaa walaal horta waa mahadsan tihiin barnaamijkan aad iyo aad baa u mahadsan tihiin yani waan ku faraxsanahay inaan dad codka haweenka ku hadlaya halkaas oo kale soo fadhistaan dumarka wacyigeliyaan gabadha turjumaanka ayaa aad iyo aad bay u mahadsan tahay dumar badan baa dhiman dumarku aad iyo aad bay u dhiban yihiin 80% dumarku way dhiban yihiin waxaana ka xumahay yacni raggii Soomaaliyeed baa sidaa u galay waddankoodii bay kasoo barakiciyeen ay hub u qaateen oo waddanka ku keeneen orod bay ku keeneen mid walba naagtiisii iyo caruurtiisiibiisa soo dhaafiyey waddankiina waa laga soo tegey dhaqan aynaan lahayn waynu nimi dumarkana way dhiban yihiin ciyaalku qofka dumarna markay caruurta korinayso yacni ilaahay subxaana wa tacaala wax walba labuu ka dhigay gacanaan midig aan bilixi lahayn waxba ma qabato meesha missinga raggii baa maqan 75% raggii baa maqan dumarku inteebay ka fargarayn kartaa gurigii hawshii dabadda afkii caruurtii marka dumarku way dhiban yihiin ilaahay subxaana wa tacaala waxaan dumarka soomaaliyeed uga codsanayaa ilaahay horta subxaana wa tacaala inuu boogadhayo inuu gargaaro inuu dembigooda ka dhaafo miisaanka xasanaadkooda ugu daro waayo waa ku dhibannahay waa ku dhibannahay nimanka soomaaliyeed ee marna mudaharaadkaad moodayna hudheelada ugu jiran iyo dukaamada hortooda taagan iyadana caruurtii 5 ciyaal ay sii wado soo wado waa markay ishaarada baska ay ka gudbayso meesha ishaarada la jaro aad moodayna saacada taagnaan soo maqan tahayba adoo mahadsan ma la dhihi karaa hooyooyinka Soomaaliyeed laftirkooda dhibaatada inay dhinac ka wadaan oy raggii maaragtahay awoodda ayugu isa siiyeen oy caruurtii iyo gurigii iyo reerka ayuu keligood isku koobeen sababtoo ninka Soomaaliyeed marka waddanka la joogo aabuu ahay boosuu ahay ninka maanta xataa halkan ku korana role modelka aabihiisa u fiirsana marka ma la dhihi karaa inaad annaga dumarka hadaanahay inaan hawsha dhan qaadanay oon raggii ka faramarowga wallaahi waa runta waad mahadsan tahay su-aashaas dumarkoo dhan xataa isku mid maaha yacni waa run bashar baa nahay dumarkoo dhan isku mid maaha laakiin hawsha waxaan isugu koobaynaa markii la arkay inuu ninkiiba marna jiifo marna hashal mudaharaad moodo inuu taagan yahay hudheelo dukaamada hortooda taagan yahay oo saacado iyo saacado iyo saacado wax fadhi kudir loo bixiyey oo dumarkiiba haddayna waqti u haysanin ay ku jiraan dumarka way jiraan dumar iyaga laftirkoodu way jiraan dumar badan caruur badan baa inaga dayacan xitaa caruurtu haddii hooyadii dayacmatay aabuhu qaban karsan imisaad aragteen aabe caruur korsanaya oo keligii haysta imisaad aragteen waxaad aragteen laakiin intaas oo qof oo dumar ah oo caruur keligeed korinayso haysata markii caruurtii ay soo gaadhsiiso waqti ay soo gaadhsiisana waxay arkaysaa caruurtii hadhowto fara kuma jiraan waayo iyadii keligeed bay kusoo noqotay khalaas waa waaweynaadeen qof walba wuxuu is ogaaday inuu waxba hadda laga qaban kara hayno meeshu rabo u dhaqaajiyo generation dhan baa inaga lumay waddankan caruur badan baa inaga lunsan sidaan uga noqonaana way adag tahay haddaan laga tabaabushaysan oo aan ragga soomaaliyeed xisaabtamin waxa weeyaan meel dheer baa laynaga raadinayaa
إن شاء الله هذا يا ما هتصنت عاش فكرة ده هذه هذا غرفة بدن وما هتصنت هاي هذا ما دوره إن هيبو ما عرفت أرنتي ولا شيء شفت واحد شرته الما أبوه هو يدك ولا جهاد ليا هو يدنا أبد كيف أبوه هو يدك هو هاد لحد ليا يدنا عرتي بعايز إلا إذا دقن بعدها سجل قريه هو وحن وحبنا تمرت اللهين الميرة محد ما لنا سمسك حد سمك رأسه هو يدي مركز إذا العاي وجود بني ها وجود بني صح هذا تمرك وين هذا دقم بنقطة دقم كمرك نقطة وكان ربح يا ناكتسي ولا لدي يا وحي أجرك سامرة مرك هاي هلا قد يا عاي ذا أبتك نا وإن أبتك نا سو ناكسن هذا المعان نك هذا المعان أبتك هذا المعان سقنا هذا المعان بكوس علنيا صحيح هلا والسلام عليكم Hello. Hello. ما قاعد ماشي تكسر ذي سيد. Hello السلام عليكم. عليكم السلام. والله برنامج كرايل تي في مياه. ها تواصل غدك أوك جرتها إن ما حدكو درسله هاد فكرة ده ما أنت برنامج كان. ها والله وحنا كود درسلها ساميلي ذا سامالي ذا ديفت هاي سخينا كه الله وحير برا وادي أنا هلا فرصت. هاي ما حدكو درسله هاد ما حكى فكرة ذا إن. dibaatooyin ka jira guriyaha Soomaaliyeed oo dhinaca dagaalkaan ka hadlayna hadoo halay ay hadoo halay gacan in la isku qaado een maxaad ku darsan lahayd fikradaada walaalo horta gacanta la isku qaada walaal ma fiicna hadii ay tahay ciyaalka iyo hooyada ama ay tahay aabaha iyo hooyada why because maxay tolay gacantu waxyaabo badan oo xumaan bay keenaysa haddana waxay keenaysa in la sii kala fogaado oo hooyadii aabihii kala fogaadaan ilmihiina naciib ku koraan waalidkii oo islayn ee aabihii ama hooyadii mid kamid uu noco marka maadaama wadan qurbaan joogno oo aan joogno wadamadan deena lagu xoog badan yahay aan ka masakiinta daciifinta kanahay waxa fiican marka sidii uu ku imanaysay badbaadadii ilmaha iyo badbaadadii waalidka ay ku imanaysay taasoo ah in la isku dulqaato هذا يا دم هاد سنتين ليش كدول قاعدة ولا بهاي هاي إن هيبو إن دول قاعدة ولا جحد له إن دول قاعدة أيده ماشة تعال هاد أنا هدي قبل دي اللي بعتدي أتشيكتين بأي أي كل عيسو سي كدول قاعدة كرتها أما عايها طب ما كعنها هاتو أما ما عرفت هسيك استوى كوي ما تي دول قاعدة كيو حي ay kordhisan kartaa marka ay aan sidan sheega ay counseling tagto waayo the counseling ka ay tagayso horta een dumarkeenana waxaan anigu kula talinaa inay bartaan een counseling ka si ay u caawiyaan bulshadeena rag iyo dumar bayna counseling ka bartaan waayo the bulsho badan baa u baahan ina jasta anigu aan baaray research baan ku sameeyay bal inay Somali counseling jirto way ku yartaa taa haddii jirteena dulqaadka halkaas ka soo baranayso waayo marka iyadii ay xanaaqdo aanay reerkii maagi kareynin halka markay tagto waxay ka hadlaysaa wixii caloosheeda ku jiray dabadna mar dambe waxay baranaysaa dulqaad waxay baranaysaa sidii ay ninkeed uga dhaadhici lahayd oran lahayd walaalow deegada hagardaamada aad ugu haysid asiga naftigiisa laga yaabaa inuu tilmaanto meesha ka tagtay oo asiga naftigiisa soo baxay oo markiisa tago aad iyo aad waxa hello assalamu alaykum hello Hello. Hello. Maga aaday meeshad kasoo hadlaysid oo maadsan? Walaal magayaga waa Amina waxaan kasoo hadla Holland. Haye Amina maxaad ku darsalay fikradaada maanta? Haftaa ana waxaan dhilaa hadaan Soomaali waxaan ahay bulsho oo markii laga hadlaayo dabsho horto aad u caay badan. Waa inuu hadduu ila ayaa wax u weyna ila hadduu gacal laa wax u weyna gacame. marka waxa fiican marka aasaaska guriga in laga bilaabo laga yaabo ilmihi waalihiisa in leey gacmi u gacan laayahay ilay lagu caayaan habarti wacayso marka anaga kale marka wadanka joognay inuu Soomaali aan lahayn neenaas ma jirin marka horta wax ayaa gurihii ha laga bilaabo wadamada aan imaan Yurub arki mayso qof haduu ilaahay lagu caayo lagu caayo meenaha ishi ama gacmi ama lugay ama waajiski ama waa handicapki way fahamtay se laakiin aamina se ummadda soomaaliyeed looga dhaadhacsii karaa kula tahay arrintaas ilaa waa arrin loo bartay oo maaragtay dadka ay wajid ka dhigteen boo u malaynaba inay jid xalaala tahay fikradaada waxa ka ma taqaa in gurigii laga bilaabo in gurigii laga bilaabo hadda laga yaabo guriga inuu joogo ilmu jiis ah
كل شيء كأو لما كل واحد كان متقع إلا قبل لابو قريه خوي إذا أبى قبل لابو وواحد قبل لابو قريه وأس أسك هذا ضم حسن تاع العاش فكر آمنة فكرة ده هذا قروح ضبطن إن عيداس خوي ذي كليه بتعبني شو سدي أبايا ذكر دباجي سامين هولن إن قف كستي تعبني وحي تعبني عنقي وحي تعبني قف البو فملك كمذا أو ما الله إن لو عاي een horta mari waa mahadsantaa anaga waxaan ahay Soomaali Soomaali markaan hayna wadanka markaan joognay waa runteed qof walba wuxuu yahay ayaa lagu tilmaamaya oo haduu lug la yahay xalay lugay haduu gacan la yahay xalay gacmay markaas bulshadeeni iyo wadankeeni xumaan uma aragno oo qofkii erga uu yahay haduu jiis yahay xalay jiis way kan xumaan agteena kama ahayn waayo een bulshada dhanba oo afrika aan ka nimid wuxuu ahaa wax obin ah oo qof ka xanaaqay ma jirin haduu jiri lahaa qof marka tiraad uu lugayaa inta xanaaqo kula dagaalo qofka ugu horeey uu fahmi lahaa inaan mar dambe qof bin aadana wuxuu yahay lagu tilmaamay laakiin xumaan oo salka ku haysa qofkaas magaciisa waa loogu wici karaa xumaan way tahay xumaan way tahay sida erayada f wordka anaga aan isticmaalno tv aan taagana kama sheegi karin oo aan ilmihi caayneyno oo ilmi aan ku caayneyn abaha saana tahay adiga saana tahay ciidada saan waay kan saan waay waxay noo tahay akhlaaq darro markaan halkan joogno laakiin afrika markaan joogno akhlaaq darro uma aragno markaa gabadhi markii leenahay iskoolka ma aad maanta ma ka timid naaya wax alla wax rabo caay ayaa la lahaa oo waxba ma arkaynin laakiin halkan waa runteed dhismaha guriga hoose inaan ka bilaawno oo joojino dabeecadii afrika aan ku haysin ha ahaato caayda ha ahaato xushmad darrada iyo ha ahaato hooyada aan la qiimeynin waa inaan joojina oo halkaan aan joogno aan u dhaqanna sida westernka liciza hooyada valued la siiya caruurta valued la siiya ma aha haduu aabood xataa ku dhibay uu aabihi dhib badan yahay xaraam caleeg cunuga inaad mar walba caysid oo adiga aad dhashay maxaad ka sugeysaa cunuga daaf lagaa dabartid cunuga hadhow aduu kugu soo celinaa aflagaadadii waxaad ka helaysa ma jirto laakiin waxaa noo qurux badan oo annaga haddaan dumarnahay soomaaliyeed inaan isku abaabulno hooyo kasta oo aflagaado badan ama afkeeda xun yahay caruurta waa inay ka daayaan aflagaadada ay guriga kugu wacayaan ama kugula hadlaan aniga taasaa ila qurux badan sababta taa bulsho badbaada ayaan noqonaynaa haddii kale ma badbaadayno cunugaas wuxuu sii dhalna uu soo cayna fashion uu umalaynaa laakiin waxaa ila fiican hadda waqtiga aan joogno walow generationka gabdhihii halkan ku dhashaba ay guursadeenay waxay sareen in la joojiyo cayda wax fiicanna ma aha absolutely and hibo and soomaaliya markii la joogo lugay iyo ilay iyo dhagay iyo gacmay iyo wixii doonaha lagu wado abaay wixii tiray iska caadi ahayd wax weyn looma arki jirin ma kula taa qofku inuu dhibsa jiray oo xanuun ku ahayd oo maaragtay qalbigiisa wuxuu dhibi jirtay haddana qof uu kala hadlo ama meel uu sheego ama xataa bulsho uu kala hadlo uusan haysanin ma la dhihi karaa ha waa la dhihi karaa beriga markan wadankeena joognaa ama wadamada afka soomaaliga lagaga hadlo dhan umay arkin bergaas caayo may arkaynin laakiin waxay ahayd wax ilmahan aad ku sameeyneysid dhibaato maskaxeed baad geynaysay niyadaad ka dilaysay ilmaha waxaa ku dhacaya cuqda nafsiya baa ku dhacaya wax niyadda ka galaysa oo cadho ah cadhadii marka dambe waxa laga yaabaa cadhadaas markuu la weynaado uu ataal yeesho inuu isaguna dadka u gudbiyo marka anigu waxaan oran lahaa meel walbo xitaa maaha inaanu westernkan imika iska dayno wadankeenni meelaha afka soomaaliga lagaga hadlayo dhan kilka shanaad ha noqoto jabuuti ha noqoto somaliland ha noqoto soomaaliya ha noqoto meel walba inay yareeyaan oy ixtiraamka badiyaan faamilo badan markaad aragtid ninka iyo naagta iscaawinaya markii hadda wadankii la joogana uu iscaawin jireen halka marka la yimayna wax la yimaada dhaqankii iyo jacaylkii ubadkooda weliga maan arag iyagoo 10 caruur dhalay ubadkooda mid ka mid ka kala taabanay ma arag waayo dhe waxay arkayaan meel aan cay jirin ixtiraam jiro aabihii intuu shaqo tago maalintii sabtida iyo xad wuxuu oran jiraana cuntada karinaya hooyada way nasanaysay quraan bay soo baranaysay marka reerkii maxaad u malaynaysaa reerkaas wanaagii lagu koreeyay gudbinayaan gudbinayaan absolutely and shankaran anagu ku jirna barnaamijkeena gabagabadiisii maxaad kula tali lahayd guryaha soomaaliyeed hadday ahaa lahayd hooyooyinka hadday ahaa lahayd odayaasha dumarka laftirkooda dab yar mashadaan inay gacanta dhiibaan la sheegay baryahan ragga maskaxda ka gumaadaan oo yiraahdeen waddankaana la joogaa iyo bayda baraysigii sheekada aad su'aalo soo maray sidaa ii xumaysan kaan jiraa in arsi jiro badan waa laga dhawaajiyay meel kasta oo la tago maxaad kula tali lahayd aniga waxaan dhihi lahaa walaalahayga soomaaliyeed special dumarka ama ragga ama familiyada siday maryan sheegtay waa run waa inaan wax la yiraahdo xushmad inaan baranno respect
وأنا أضجاج عزته أصلاً أكو عزه سعر روتين إذن عزان لين عقير كان لابطه إلهي اللي قاعد عصده شرف ما هناك نين كده عينيسه أخلاق دركوا سمينيسه وناك ما هنن حس كيسي عيناي أو مورل ككديلاي وحفي عنا معها عروتنا صدوك له وعروت يالنا باضيينين ما أنت وحنا جم خل ملي العيالة إلهي محي تقاطم هذا نوتوسي ولا ليك سو مال دوحنا لي وإذن جعل هاي هل الداية نبكى وأيوه ماله حنجونا نب بدل نلاش كلا نسكي علينا أنا جان سكوس الله بني السلام عليكم هذا الله أنا قولا وحنا لي هاي دبعت هلا تشوتشيو وحن كلاس تهنيدو درايا سومال لاند أو كوتشرا 18 of May وحن ذلاي هاي بلشدا ميل كلاس تشوكتان سلام الله أنا كان سلام تا سلام إذا هنو درينا أنت وضي البرنامج كنا أو قربت وجه اللي dibaatooyin ka dhaca qoyska guriyahooda ee albaabada xiran gadaashooda dibaatooyinka ka dhaca oo loo baahneen inay dhacaan laakiin inay dhacaan la ogyahay in aan hadan Soomaalinahay ka digtoonaano oo ka feejignaano sababtoo ah waxay keenaysaa burbur family wadankeena lama joogo ee wadamo sheeya la jooga oo dibaatooyin badan oo saxmad badan oo u keeri karta caruurteena la qaato in maarata family dhano dhisano ama shan qofood ama lix qofood oo damo oo gabigiisaba la waayo sababtoo ah qof wax uu geystay wax loo baahan yahay ma ahan waana wax laga waantoobi karo umada Soomaaliyeed inay insha Allah ay ka waantoobaan hay'ad waxaan meeshan ka salaamayaa mar walba waxaan u ololeeyaa hooyooyinka ama qoyska ama burburka wax badan oo ka soo hadlay waxaan meeshan ugu tahnideeyna wiil walaalkay oo qeyr maxay u tidila jecel oo mar walba igu guubaabay inaan Soomaali caawino oo ana ka daalin Aadan Cabdi Ziizo waxaan lay waa maatanta qeyrka ay la jecelshay walaalkay jiray aadi aad u mahadsan tahay qofka Soomaaliyeen oo qeyrka jeclaad inuu wanaag jeclaad wiilasheeda Soomaaliyeed waxaan ku tartana may gabar Soomaaliyeed gacan loo qaado waxa aran gabadhu waa hooyada waa walaasha waxa waye waa in ayeyada waa eedada waa habrirta gabdhaha Soomaaliyeed wadamadan qurbaha yimid inay eegana dibka yareeyaan oo ragga ku amarku taagleenayaan askarta ugu waayeen booliska ugu waayeen oo leeyihiin shalay ayaad maaragtan wax nagu sameeyseen maanta waad iska waad idinka arsanayna in la joojiyo ayaan insha Allah dardaarmayna anagoo isku duuban dhinaca farsamada waxa iga caawiyay GP iyo Nasir yare anagoo isku duuban Royal TV gabdhaha quruxda badan oo martida noo hayba Marso iyo xaaladaha hay'an shankar roo yusuf anako isku duuban waxaan idin leenahay sidaas assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh soomaalnimada cadaalad ayaan dardaarmayaa insha allah assalaamu alaykum